halkani waa raadiyo TV-ga City xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Qodobada warka raadiyo TV-ga City caawad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliska booliska oo ka warbixiyay shaqada ka dhacday ee laboorka Muqdisho. Cutub ciidan oo tababar looga soo xiriyay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay waaxda kaabagooday ee gobolka Banaadir. Hooyo Soomaaliyeed oo codsatay in laga taageero cunug ka xanuunsanaya. Wasaaradda waxbarashada oo soo bandhigtay manhajka waxbarashada qaranka iyo mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug oo ka dhagax dhigay cusbitaal laga dhisayo Gaalkacyo. Kuwaasna waxay ahaayeen qodobadii raadiyaha TV-ga City oo dhegaysteen iminkana ku soo dhawaada isagoo dhammaystiran. Cutub ciidan ayaa maanta tababar looga soo xiray magaalada tani Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cumar Guux ayaa sii anbaqaadaya. Waa cutub ciidan oo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka oo maanta tababar loogu soo xiray xerada Turkisoom ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaar ka mid ah ciidamada ayaa halkaasi ka soo jeediyay gabayo iyo hadallo dhiirigelin ah. Haddaanu nahay ardayda kulliyadda ciidanka, hadafkeena ugu weyn waa in aynu noqonno kuwa u qalma kalsoonida dadkeena, iyadoo aan laga weexan mabaadiida waddanka, sharafta, waajibaadka iyo daacadnimada. Inkastoon saboolahay, haddana waan sariigtaa, saxaabada ma horsado, saaxiibnimaanahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baanahay. Socdaalkaygu waa meel, saaydaydu waa dacar, sudintaydu waa caad, seeftaydu waa cudur, nin naftana geedka iga suran, Soomaali baanahay. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed General Abbas Amin Cali ayaa dardaaran u jeediyay saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo ciidamada tababarka loogu soo xiray halkaasi. Guud ahaan waxaan ku gubaaminayaa saraakiisha iyo saraakiil xigeenka in ay la soo baxaan, dadaal fara badan, waayo waa mustaqbalkii Berito, waa mustaqbalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In aad u diyaar garowdaan dhaarta hadda aad dhaarteenna sida ay tahay in loo fuliyo. Sihayaha wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ciidamada ku bogaadiyay in howlaha bulshada ay u qabanayaan ay noqdaan kuwa ay aad u hubiyeen. Waa mahadsantihiin, waana aaminsannahay inay idinku go'an tahay inaad ciidankan ku soo celisaan sharaftii karaamadii uu lahaan jiray markaan dowladdeen noo shaqaynays. Waxaan rajaynaa ifiilada iyo muuqaalka hadda jiro inaan si dhow u noqono libaaxyadii Afrika insha allahu tacaala. Waad ogtihiin dalkeenna dhibaatada haysata, shacabkeenna dhibaatada haysata. Waxay noogu baahan yihiin badbaadintooda iyo inaan ka qaadna dhibaatada haysato ugu imaada dibadda iyo midda gudaha. Waxaan rajaynaa waqti dhow inaan lagu soo xadgudbin doonin xadgudub ugu imaadaama dibadda ama gudaha insha allahu tacaala. Ilaahay idinkiisa wiilasha iyo gabdhaha loogu fadhiin waa idinka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Cumar Guux, raadiyaha iyo telefishinka City, Muqdisho. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay shaqada ka dhacday ee laboorka Muqdisho. Cabdi Casiis Heekal
ayaa sii anbaqaadaya. Taliyaha saldhigga booliska garoonka diyaaradaha Aadan Cabdi Cismaan, Jarnaal Dhexe Cabdifataax Cali Mire, ayaa faahfaahiyay tallaabadii laga qaaday askari ka tirsan saldhigga oo qaab sharci dara ah lagula dhaqmay gudaha garoonka. Xuseen Cabdulaahi Xoosh oo ruuxa dhibta loo geystay ayaa ka hadlay. Kanaan u soo fariistay inaan wax yar ka tarxan bixiyo shaqaaqadii ka dhacday maalinkii talaadada ee taariikhdan ahayd 29-ka bisha garoonka Aadan Cabdi. Sidaad u aragteen saxaafadda, anigoo askar aan garaacayaan booliiska ah qaybta airborka, arrintaasoo ka soo bilaabatay yar hore u shaqeynaya meesha ku jiray oo yay isgafeen booliiska sidaan hore inkuugu sheegay. Arrintiina markii dambe oo qaladaadka ee meesha ka dhaceenna booliiska ayaa baaritaan dheer sameeyey arrinta meesha ka dhacdana. Waxaan rabaa inaan sii faahfaahiyo iyadoo sida qodobada u yihiin sida u dhaceen bulshada la wadaago, maadaama waxay ku aragteen iyadoo aad loo buunbuuniyo siyaabo badanna loo isticmaalay, halkaana ma jiraan. Arrinta waxay ahayd qalad markii sidiisa guud dhan anigaan dib u baaray shaqsi ahaanteeda, oo ahaa shaqsi qalad anaga dib noogu soo laabtay oo iska warhayn ana shaqaale anaga dhexdiisa ahayd. Waxaan halkan aan raalligelin guud ka siinayaa booliiska guud ee Soomaaliyeed, booliiska guud ee Soomaaliya, gaar ahaan taliska airborka booliiska uu hogaaminaya Taliye Cabdifataax Bashiir, oo arrintan si sharaf leh iyo karaamo leh baaritaan guud oo professional ah u galay, arrintaasna si wanaagsan ku soo xalliyey. Saacaddan laga bilaabo cid bili aadan oo aniga aan gafkii meesha wixii ka dhacay mas-uuliyadda guudna aniga Xuseen ayaa qaatay. Jarnaal Cabdifataax Cali Mire, taliyaha saldhigga garoonka Aadan Cabdi, ayaa sheegay in askarka booskoodu lagu tagay ciidamaduna ay damceen inay xireen shaqsigaasi. Xuseen oo ah muwaadin Soomaaliyeed balse ciidamada si xirfadeysan ay u qaabileen, taasoo keentay in la weyneeyo kiiska, isagoo sheegay in askartaasi marayaan mushaar dhimis iyo waxyaabo kale. Waxaan galnay baaris si aan u soo saarno sida uu kiisku yahay. Baaris dheer kadib waxaa noo caddaatay oo noo soo baxday walaalkeen Xuseen Xoosh, annagoo sharafkiisa iyo dhalinyaranimadiisa iyo soomaalinimadiisa iyo muwaadinimadiisa ixtiraamayna, kiiska asagoo inuu ka bilowday askartana uu ugu tagay goobtii ay ka shaqaynahayeen, aysan jirin laaluush la weydiistay siduu haddaba in qiray, uusan qofka u hiilinahayeena oo ugu tagay goobtaasna uusan ahayn qof asaga u shaqeeya, horna uu u sheegay inuu u shaqeeyo asaga. Qofkaas wuxuu ka shaqeeyaa shirkadda kambaniga airborka jooga la yiraahdo Fafori, shaqaale ka tirsan qaladkana markii hore asagu ayaa qayb ka ahaa. Waxaan kaloo rabnaa runtii de inaan xusno oo aanan saaraynin maxaa la yiraahdaa aanan qarinayn askarta booliiska ah xadgudubkii iyo gacanqaadkii lagu sameeyey iyagoo booskooda shaqo jooga, sida ay u dhaqmeen markii qof la xirayo ay booliiska xirayaan, waxaa loo xiraa hab waafaqsan sharciga oo ay ku jirto ilbaxnimo iyo maxaa la yiraahdaa habdhaqan wanaagsan. Askarta markii goobtooda loogu tagay, askari uu la diriray Xuseen, waxay ku fakareen ama ay damceen inay Xuseen xiraan keenaanna saldhigga si wax loogu weydiiyo wixii dhacay. Laakiin nasiib darro askartu si aan xirfadaysnayn bay u qabteen, sidaasaana ayaa dad oo wax ma garataa ay u baabuuniyeen kiiskii meesha ka dhacay, loona dayn mahayo askartu mar kasta iyadoo ay u adeegayaan shacabka Soomaaliyeed oo wax walba oo u yihiin adeegihii shacabka. Qaladkii ay galeen iyaga laftirkooda loo dayn mahayo waa laga jaasaynhayaa. Taliska ciidanka booliiska wuxuu go'aamiyey inay marhayaan oo ah ganaax, xarig, bedel iyo mushaar dhimisba way marhayaan, inay si aan xirfadaysnayn ay ugula falgaleen markii ay qabanhayeen. Laakiin tan kale muhiimadda meesha aan rabno inaan dul istaagno waxay tahay kiiska meesha ka dhacay walaalkeen Xuseen oo si dhalinyaranimo ay u qaaday cadiifad ayaa geystay askarta ugu tagay basashinkoodii shaqo la diriray, buuq ku sameeyey. Waxaana habboonayn aysan mudnaynna ka sheegay warbaahinta qaybaheeda kala duwan, wuuna ku qancay runtii isagoo maskax iyo jirba ka fiyow markii baaristii
la sameeyay kadib wuu ku qancay sida ay wax yihiin iyo sida uu u dhaqmay inaysan macnaha aysan kala duwan tahay. Sidoo kale waxaan samaynay askartii hadda weli way xiran yihiin, waxayna mari doonaan tilaabo waafaqsan sharciga. Laakiin waxa meesha ka dhacay waa wax dee mas-uuliyaddeeda uu lahaa Xuseen. Cabdicasiis Haykal, raadiyaha iyo Telefish City, magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay waaxda xaafadda Kaabaguday ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa dhagax dhigay waaxda Kaabaguday ee degmada Dharkeenley. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Dharkeenley ayaa ka warramay muhiimadda waaxda ay u leedahay degmada. Runtii mudane guddoomiye, waxaan maanta aad ugu faraxsannahay in aad noo dhagax dhigto xarunta waaxda shanaad oo dhowaan aad magacowday. Waxay ka mid tahay waaxyaha ugu waaweyn ee degmada Dharkeenley. Horey 4 waax ay u lahayd, laakiin waaxdan ugu yar ayaa hadda u muuqata waaxda ugu weyn inay tahay, oo waax soo koreyso oo dhismeyso oo goofna leh, degaana leh ah. Waxaan ku faraxsannahay in xaruntan ay yeelato. Sidoo kale, maadaama meeshaan bulsho badan ay degan tahay, waxaa la diyaariyey oo anigu mahadicelinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in xarun MCA idana la dhex dhigayo oo agaasimiyaha caafimaadka noo joogo. Aan rajaynayno inay idana noqoto mid ka mid a baahiyihii bulshadan haystay inay daboosho haddula yiraahdo. Duqa Muqdisho Cumar Finish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay sidii loogu shaqeyn lahaa bulshada ku dhaqan gobolkani. Xaruntii MCH-ka oo runtii shacab aad dhalinyaro ah oo haween iyo caruur u badan ay ku nool yihiin waxay aad ugu baahnaan lahaayeen waa inay helaan daryeel caafimaad. Si taas loo xaqiijiyo ayaa MCH-kiina ay bulshada waaxdu ay keeneen iyagoo mataqaanaa ku sharfay maamulka gobolka Banaadir kan Dharkeenley iyo midka waaxdan loo magacaabay. Runtii arrintan waxa waaye waa tallaabo hore loogu marinayo bulshada gobolka Banaadir gaar ahaan reer Dharkeenley. Waxaa kaloo looga fadhiyaa waaxdan inay keenaan goobaha haray ee danta guud oo ay ka mid tahay goobihii waxbarashada, ay ka mid tahay saldhiggii booliiska, oo aan filayo haddaba inuu diyaarsan yahay. Laakiin aan mar kale aan dhagax dhigi doono haddaba. Annaga marka mas-uuliyadda saarna waxay tahay meeshii bulsho badan ay soo degto inaan service ahelaan oo adeegyadii bulshada inay helaan. Sidaasaan ula daba joognaa haddii rabeedmo goob kasta oo bulshada ay soo degaan oo cusub. Waxyaabaha bulshada aasaasiga u ah baahidooda ayaan mataqaana la soo dabakacayna. Maamo Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka codsanaysaa muslimta Soomaaliyeed in laga taageero canug 2 sano ku dhawaad xanuunsanaya. Cumar Guux ayaa noo sii ambaqaadaya mar labaad. Noloshiisa saa'id uu dhiban yahay, caanihiisa maanta caanihiisa iyago awood uma hayo. Waa 10 jir aan maanta u muuqan, waxaana haleelay cudur rabaani ah oo aan la garan, isagoo dhalan muddo 8 bilood ah ayuu cudurkani ku bilowday. 8 bilood dhalan oo ku soo bilaabay, haddana waa 10 jir. Waxaa ka ikaada laga bixinayaa galaas ma qabsi karo, oo dhinacna ma rogu karo, dhinacna ay u rogtu maahane ma rogu karo. Waa maamada dhashay, har iyo habeen ayay u taagan tahay, ma jirto cid u shaqaysa ama meel ku og oo aan ka ahayn allihii uuntay. Goobo caafimaad oo la geeyay ma jirto, sababo la xiriira daruufo dhanka lacagaha ah. Hal xarun oo caafimaad ah oo ay geeyeen ayaa laga soo siiyey wax aan ka badneyn Goojo iyo Bumato. Muslimiinta inay u dhasheereen.
yaa maareeya nolol maalmeedka guriga maadaama ay la xanuunsanayso qayb ka mid ah jirkeeda oo ah wiilkan ay dhashay markii horese maxaa ay ku maarayn jirtay? noloshiisa said uu dhiban yahay, caanihiisa maalinta uu caanihiisa iga go-o awood uma hayo, xafaayad maalinta iga go-odna ka badaran, ayaa sisan iyo nacloosii waxaasaan wareejisanay, maantana ma shaqaysi kara sisanteena nacloskaba lacag ay rabaa ay soqorto, hadda noloshoodaan bahaynay. Aabbaha dhalay wiilkan xanuunsan iyo caruurta kaleba ma ahan mid shaqeeya, waa midda keentay in ay walaalaheeda Soomaaliyeed codsigan u dirto si ay u hesho daabo iyo waxa ay ku maareyso nolosha caruurta kale ee ka yar xanuunsanahan nolosha dhibaato ugu jira. wixiina awood waa u waaya awood ilaaha iska lahay. maanta aabihiis waa shaqaynaya daaliile oo boodaya aabihi naf iyo nolol mid noqon lahayn waxba ma shaqeeyo. arkikaadoo laga bixiya maliskiisaas cus waxaan u jeedinayaa wiilkaas inay dibadana leegu caawiyo oo haddana wixii nolol ahaanna ay caawiyaan oo hoyna ah u haysanna u sheegaya. guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta wax tarta hooyadaasi la xanuunsanaysa wiilkaasi in ay la xiriirto lambarka shaashada idinkaga muuqda. Cumar Guux, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho. Wasaaradda Waxbarashada ayaa maanta ku soo bandhigtay magaalada tani Muqdisho manhajka waxbarashada qaranka. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan ay ku soo bandhigaysay manhajka qaranka Soomaaliya. Kulanka ayaa lagu casuumay khubaro iyo lataliyaal ka socda wasaaradda waxbarashada, waxaana loogu dooday heerarka kala duwan ee uu soo maray iyo halka la rabo inay gaaraan. mas-uuliyiin ka socota wasaaradda iyo marti sharafta halka ka soo qayb galay ayaa ka hadashay kulanka. waxaa la yiraahdo jaranjarada waxbarashada ayaa la mideeyey. jaranjarada macnaha dugsiga hoose meeqa sano, dugsiga dhexe meeqa sano, dugsiga sare meeqa sano. marka waxaa la isweydiin karaa dadka gaarahaan yareen wax dhihi karaan maxaa waxaas laga mideeyey, maxay u noqonaysa howlqabad? waxaa laga mideeyey Soomaaliya waxay ka koobnayd laba qaybood oo midowday, waqooyi iyo koonfur, oo qolana ay ka timid Ingiriis, qolana ay ka timid Talyaani, oo qolo kasta ay wadato barnaamij iyo sanad gaara iyo luqad gaara iyo muxuu ahaa jaranjaro waxbarasho gaara oo kala duwan. waxaa ogtihiin burburka markuu dhacay manaahij aan muqararo iyo buwaag kala duwan in waddanka laga dhigay. marka waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ahaa waxaa ogtihiin buwaagta waxaa loogu talagalay qaarna waxaa loogu talagalay dugsiyada cilmiga, qaybta cilmiga, qaybna waxaa loogu talagalay qaybta adabka ama artiska. waxaa dhacday marka dugsiyadeena waxay soo qaateen labadiiba qaybtii adabka loogu talagalay ama tusaale ahaan haddii luqadda oo kaleeto carabiga ama maxay ahayto qaybta tarbiyada iyo wixii la midka ah oo loogu talagalay adabka ayaa waxaa loo dhigayay dad oo muxuu ahaa loogu talagalay inay ka soo baxaan cilmiga. runtii waxaan ka mid ahaa dadkii su-aalaha weydiiyey. su-aashayduna waxay ahayd qofku waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay inuu maadaama adduunyadu waa furin, furintana ma dagaalami karo qof aan aqoon waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu haysto, waxa uu aaminsan yahay oo ah diintiisa iyo waxa uu haysto oo ah waddankiisa. runtii annagu si gaara waxaan aad ugu danaynaynay in 30 sano ku dhawaa 30 sano kadib lasoo saaro manhajka qaranka oo ay heli karaan dhallinyaradii iyo jiilka cusub ee soo korayahay waxbarasho midaysan. loo baahan yahay manhajka waa cusub yahay in la sameeyo, in dadkii lagu tababaro ku tababarida dad badanaa mudan, macalimiintii, maamulayaashii, taya dhowrkii, dadkii kormeerka ahaa, maxay kormeerayna barito, in kormeerka ay lagu tababaro, kadib guddoonnadii oo maaragtay waxbarashada hadduu noqon lahaa kii gobolka iyo hadduu noqon lahaa guddoonka waxbarashada degmada, dadkaasoo dhan in lagu tababaro si ay u ogaadaan
waxa laga sugaayo macallinka manhajka dhigaayo intaas marka maxaa sii daba socdo intaas oo dhan marka waxa daba socoto qiimeyn joogta madaxweynaha dalka maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa bishii 9aad ee sanadkan daafuray manhajka dugsiyada sare ee dalka taas oo wasaaradda waxbarashada ay soo dhameystirtay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug ayaa magaalada gaalkaadi waxay ka dhagax dhigeen cusbitaal cabdicasiis heekal mar labaad hanoo sii dheereeyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug ayaa dhagax dhigay dib u dhis lagu sameynayo cusbitaalka guud ee magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug dhagax dhiga kadib ayaa waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dhagax dhiga goob joog u ahaa waa qayb complex oo isku xiran leh meel la seexdo waxay leedahay laboratory-ga waxay leedahay meeshii waiting-ka marka waa qayb sida aan ugu talagalnay noqon doonto in capacity-ga isbitaalkan uu yeelan doono mustaqbalka kor loogu sii qaado hadduu shala qaadi jiray 20 qofood inuu qaadi karo inta ay in ka badan waa la socotaa wadciga waddanka hadduu ku jira waxaa jira coronavirus waddankeennuna dabcan uma diyaarsana laakiin wixii ka dambeeyey intuu u yimid cudurkaasba waxaa dhacayay in laga shaqaynayo mashaariicda lagu kobcinayo dhinaca caafimaadka kana wuxuu ka mid yahay qaybtaas mashruucan waxaa fangareynaya dowladda jarmalka NRC-na waxay tahay hay-addii la soo marsiiyey meelo badan oo galmudugana uu ka dhici doona keliya ma ahan gaalkacyo xaruntii hooyooyinka in maantay oo si heer saraa loo dhisaayo aan goobjoog u nahay dhagax dhiggeedina aan joogno waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda annakana ka baarlamaan ahaan guddiga arrimaha bulshada wadashaqaynta waxay naga dhexaysaa wasaaradda caafimaadka dabagelkeeda iyo ilaalinteeda wixii meeshaas ka qaldama waa sii daba joogaynaa markhaatina waa ka noqonaynaa insha allah mashruucaanna waa bogaadinaynaa waana ka mahad celinaynaa horta aad ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo isbitaalkan oo qaybta maxaa la dhahaa hooyada iyo dhallaanka loogu soo diray isbitaal maxaa isbitaalka gaalkacyo aadaan ugu faraxsanahay sababtoo ah isbitaal weyn oo riveral ah oo dadka loo soo celiyo marka isbitaalkan runtii ballaarinna waa u baahnaa dayactirna waa u baahnaa dib cusbonaysiinna waa u baahnaa markii hore hay-ad yar oo local ah ayaa dhistay capacity-gii iyo tabartii ay hayseen ku dhiseen laakiin hadda in si casri ah loo dhisaayo hay-ado caalami ah ay soo galeen GFFO iyo NRC inay soo galeenna runtii waa wax weyn oo bulshadan qayb weyn u ciyaaraysa yacni adeegyaday u baahnaayeen qayb ka mid a ka daboolaysa marka runtii aad baan usoo dhaweynaynaa madaxweyne noo taha maanta inaan markhaati ka nahay oo joogno dib u dayactirka iyo dhismaha qaybta lagu soo kordhinayo isbitaalka weyn ee gaalkacyo iyadoo laga faa'iidaysanayo fursadaha iyo garab istaagga dowladda galmudug ay bixinayso ay ku soo dhaweynayso hay-adaha la shaqeeya runtii maanta farxad weyn ay noo tahay inaan halkan joogno waxaan dareemaynaa baahida loo qabay in qaybtan la dayactiro isbitaalka gaalkacyo oo dib loo dhiso markii horeta ahayd qayb aad u yar oo cariiri badan uu ka jiray dhanka dhalmada iyo dhanka jiifka intaba maantan aan arkayno in aada loo ballaariyey oo ilaa 12 qol iyo mas-uuliyihoodii iyo runtii waxaan leenahay aaday farxad weyn noogu tahay sidoo kaleeto mashruucan laftigiisa uu qayb ka yahay dhismayaasha xarumaha caafimaadka ee Dagaari iyo Saddex Xiglo iyo Bandiyeerle ayadana oo dhismo lagu sii kordhin doono maamulka galmudug ayaa wada dib u dayactirka qaybo fara badan oo ka mid ah xurmihii hore oo ka muuqdaan dhibaatooyin kala duwan cabdicasiis haykal raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho waxaan halkan ku soo afmeerinaa warkii raadiya TV-ga City waxaan halkan ku soo afmeerinaa warkii raadiya TV-ga City xaruntiisa dhexe Muqdisho warka raadiya waxaa idinla socodsiinaya anigoo daacada halka farsamada kaamirada iga qaabeynayay saaxiibkay Cumar Guux warkan kiisi xiga sidaa iyo nabadgelyo.